halkani waa suuq weyn ee magaalada Hargeysa gaar ahaan halka khayriyada diyaaradu taalo waxaana halkaasii daabshiil group ay ku rakibeen muraayad aad weyn oo dadweynaha reer Hargeysa ay kala socdeen ciyaartii u dambeysay ee finalka koobka adduunka ay isku wajahayeen Argentina iyo sidoo kale dalka Faransiiska labadan xul ayaa mid koobba laba jir ayaa haysta koobka adduunka xulka Argentina ayaa waxa ugu dambeeyay kool ay qaadaan 67 sano ka hor iyaga oo xulka Faransiisku ahaa xulka u dambeeyay qaaday waxayna ka maqnaayeen 20 sano ciidamada biliska ayaa si weyn amniga uga shaqeynayay dadku waxay ciyaaraha soo daawanayeen si xamaadaysan inkastoo ciyaartu ay adkayd ciyaaraha hore waxa laba gool ku horeeyay xulka Argentina hase ahaatee Faransiiska ayaa soo rogaal celiyay waxaanu ka helay laba gool oo rigoora mid yahay inkastoo ay Argentina gool saddexaad dhalisay laakiin San Francisco ayaa barbareeyay taas waxay keentay in rigoorayaal ay isugu yimaadaan rigoorayaashaas ayaa waxa nasiib u yeeshay in koobka ay qaadaan Argentina waxaanay noqonaysaa markii saddexaad ee ay qaadaan koobka adduunka hadaba ciyaartaas markay dhamaatay ayaa waxa warbaahinta la hadlay mas'uuliyiin ka tirsan dahabshiil group waxayna ka warbixiyeen ujeedada ay shaashadaasi weyn u keeneen khayriyada ujeedada caawa anagu shirkadda dahabshiil ahaan aan u keenay shaashadan waaweyn ee magaalada ku rakibnay waxay ka mid tahay in adeegyada aanu gaarsiinayno bulshada bulshada qaybo ka mid a ayaa ciyaaraha xiiseynaya khaasatan dhalinyarada marka dahabshiil ahaan maadaama adeeg aanu qabano bulshada ciyaaraha iyo dhiirigelintooda iyo raalligelinta macaamisheeda qaybta dhalinyarada oo caawa aad u xiiseynaysa aad iyo aad baan ku faraxsannahay waxaan kaloo ku faraxsannahay kasoo qaybgalka iyo dadku dee siday u soo dhaweeyeen dahabshiil ahaan waxaan ugu talagalay maa caawa in macaamisheeda yar iyo weyn wixii ay farxad gelinayso ciyaarta finalka ee kubadda la socda inaanu caawa halkan uga faa'iidaysano meel santara ujeedada labaad aan leenahay marka laga yimaado raaligelinta macaamisheeda iyo dhiirigelinta dhalinyarada qaybta sportska ujeedada labaad ka leen waxa weeye dadku ma wada haystaan shaashado ay ka wada daawadaan qof kasta oo aan shaashadu ka daawada haysan kow iyo qof kastoo doonayo gruub ula daawado kubadda ula daawado oo meel xamaasada ku wada daawadaan ayaa keentay caawa inaan santarka magaalada ku qabanno shaashado dahabshiil ahaan si dadku ay meel qurux badan iyo bilas fiican ugu daawadaan waqti fara badan baan gelinay runtii inaanu dee hawshan galno waxaan u mahad celinaa maamulka iyo xukuumadda iyo dowladda oo si fiican noogala qayb qaatay inay hawsha noo fududeeyaan ciidanka booliska anagana si gaar ah usii maadcelinay hawshan kala shaqeynaya dhalinyarada oo si qurux badan oo sharaf loo daawanaysa markaad kooxu way kala taageerayaan qolob faransiiska taageerintii qolo Argentin marka waxaan u hambalyeynayaa dhalinyarada saxaafadda shirkadda dahabshiilla waxaan halkan ka ballan qaadanaa mar walba inaan usii dhowaano dhalinyarada iyo raalligelintooda inaan usii dhowaano iyo bulshada qayb kasta oo xiiseynaysa ciyaaraha caawa aryadoo sirifsida kalaanu qabanaana qolo waliba dee sida raalladu kata ugu shaqeyno caawa bahdi sportska ayaan la dabaaldegnaa dahabshiil ahaan anagu intaas kadibna dadkii kala duwan ee ka soo qayb galay ciyaarahaasi ayaa dareenkooda cabbay ciyaarta waxaanu ka daawanaynaa maxay tahay xagga diyaaradu taalo Hargeysa bartanka Hargeysa waxaan taageersanaa xulka Faransiis ee ruuranti gaadhi baa iga yaalay gaadhiga caawa saas ku khasaaray shaashada waxaa suura geliyay in caawa lagu daawado shirkadda dahabshiil oo inta badan daraysa dadweynuhu waxyaalaha ay jecel yihiin gaar ahaana dadka dhalinyarada ciyaaraha jecel ee kubadda cagta waxay ku taalaa jigjigeer jigjigeer ilaa halkan maxaad uga timi waxaan uga imid si aan kubadda u daawado wallahi dareenkayga caawa lama soo koobi karo waxaan taageersanaya Faransiiska caawa horta xamaasadeed aad buu u kacsan tahay aad buu u faraxsanahay waxaan caawa ku faraxsanahay inaan Argentina guuleysato koobka adduunka gaar ahaan xiddiga Messi oo isagu in badan kusoo tabcay inuu kooxda horumariyo sanadkii ugu dambeeyay uu kaga fadhiisanayay kubaddana uu waddankiisa koobkii adduunka u qaado waxaan leeyahay maanta guul Argentina guul waxaan leeyahay Faransiiskana sanadkii hore aad qaadeen wallahi idinka day sanadkiina qaadeen aad baan ugu faraxsanahay waxa weeyaan Messi waa guuleystay Argentina guul baan leeyahay waa guuleystay dahabshiil baan nagu xidhay aad iyo aad u mahadsan yahay caawa dhalinyarada si fiican bay u dhawaatay inaan loo shaqeeyaa waxa weeyaan waa guuleysanay gawtiliyo gawtiliyo waarniyo girdo daaf dowladda u qaadanay balandiyor wax walba kobaadun waxaan leenahay fifa gowdka leona misi waa wadanaa anagu niyo caawa caawa halkan waxaan u joognaa iyadoo xilli dambe tahay inaynu u dabaaldegno koobka ay qaaday xulka qaranka Argentina iyo
لاعب كود وين ليونيل ميسي ساعدا بدن بعياته لا يسكو قراعي قارة شوال يسكدوا كين كيني يي ريكورد يالبانو كوكاني وان فيلن اينا نبادين دونو ميسي كوب كقاد دونو كوب كيني كوب فر بدن اكلنا ارجنتين منو رجينا جول بنو رجينا دبل دكنا ساسو سعنا يلاين تعليات كصوب عيسى يا يدي سورة جل دل يرد هالك سقوط معطل نوانيو كان عصير دابشيل يجاي سورة جليي عيد مدة انه امان كي نصو جيو ولا واني وحنا بشديد عنا ويشوغان بدرك سيارتي ادو ورتيا تاجر سان فرانسيسكو ارتيتي انا فرانسيس بنها بل وا سيده دريكاغ ما دامو مانتا كوب كي لا ريباي والله دمر رج دغني لكن مر دنبه والله رجام كرس انا غشاي الحمد لله انت سنو فيل بغول انا ما غرتي عاو غاد اسكولين ميم الحمد لله وحا سيده فيعن قرح بدن كبد نو دواتا ام كران سا الحمد لله يا مركا صاحبك يو عاو سيحن يا خول بيغ فيعن سحون ساعه عاو ما سيحن مر هتان ان غوشي يو كوب كي با ان حقا لمن خيريه نيو مر هديت بوديسيت ساعته ما لهي ما حاول ديو كو ديلي ماي ما سيحن يبا عاو ادو نعب كيبان سولين يعني كفرحي الكاغا اصحابته هذا يو قرابته هذا ولي سودك ابك الذهب شيل سياد سي فدود لعاق وقدرته مركا ادلا سودكتو ابليكيشن كالذهب شيل ادلا عاك الدرايسو استعمال كورك خدمة لانتا اي تري فري وكو سهلية انسا تحت تشيري وقور ريا اي ادلا عاك درايسو ان واح خدمة اهلقا قادم ذهب شيل هول فضاي دي هاقا مالية ديد واو اسمي كيسو في عايز احيو ما تكيشي سما ما شاء الله سيح معاك كوش بصل واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لباتن بات كوش بان كرتا السلام عليكم السلام عليكم waxaan jecelahay wada jirkeena qoys ahaaneed ha ogolaanay internet dhiif ah waqtigeena fiican in kaga ciyaaro dalba internetka fiber ko ah mid xawaare badan isku haleen leh madadaalo badan garaac 818